وزير كحجينك وزارة الجديد كي هرمارين تجددك سبالي لانو يوهليان مسؤولين تقبل كتقدر ايا كرمير كتجد يعتير كالاسمها بريش كديرو واي وحيا لدي دادتك جوجو سامين كرابينة شركة دقعانتا كوايسة ديبوليسكا يدى يعتير كبريشكا وهو قامنا ايو انجنير فارح حسين ايا وغوريفا فاين كبحيا ايها وشاسي لابد بريشة مقالة دوقو وين ايا هرطايمك هوشاني كوا اجهانتا هاي حسايا شاي وحي نقالي حيلقي دايرتا ايا نقالي حيلقي دايرتا وحاكوه الرئيسي كرانتي او ايانا الى بشي تضواد دايسي دو حانمكا اي نكوش رياه رنتي وبيبو يسو بدلي دور دورنو يسو بدلي انتانا ووسعون ايا marka waxa imika ka wada bridge kani ka xidhan yahay gaadiidka ila 3 bilood iyo badh buu ka xidhan yahay marka imika shaqadan qorshaha wasaaradda iyo qoladeeda sameeyaysaaba aan ugu talagalay waxa weeyaan dayirtii iyo karantii oo wada socda oo togi soconaayo lama sameyn karo wixii la dhigabo uu qaadaya marka waxa imika ku talagalku yahay in bridge ka xidhan gaadiidka loo furo oo markaa si ku meel gaar ah wixii dhibaato ka imanayso ee bridge wax soo geeyay wax soo gaarsiin kara in horta taasi ugu degdeg ah loo qabto dabeedna shaqooyinka wixii kale ee marba la qaban karo in la qabto sidaas shaqadii lagu dhameystiro shaqo far badan halkan waxaad arkaysaan gidaar weyn oo dunsan oo inaga dambeeyay halka ayaad arkaysaan waa gidaarkii ciid reebka waa gidaarkii ciid hayay sababta bridge kan wuxuu gaareena maaha bridge-ka laftiisa shubka oo wax noqday maaha waxa weeyaan ciidii lugaha haysay oo uu celinayay gidaarkaasi ayaa gidaarkani dhacay saab ku xigeenka gobolka Togdheer iyo xiliban Waarig Yuusuf Cilmi Bidha oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaguna u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay fududeynta hawshaasi in si rasmi ah shalay oo bishu tahay 4 shirkadda wadaniga Hilad Construction inay si toos ah u bilowday bariishadii magaalada Burco أو ما عندنا شركة ده، وحلو ما عندنا غينا مدحوينها سومالي لان، وظل مسبح عبده يسقو سورجلي أو يعيد كاستو أوف وزي سي هذا تي وسيرة ده ما هولها جود جا سيرة ده جديد كا مالية ده قدوميها بنجا قدوميها قندراس كا يعيد كاستو أو جعك جز برجدي مدة ده رينا كحرنا ورنتي باهي وين أنا قمني الله ينوي سورة جريمان تينوي ناب بلامو waxaan kala maalciyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii qeyladaanteeni iyo qeyladii iyo baahidii jirtay si hagar la'aan ah uga soo jawaabay wasiirka xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ugu dambeeyay halkaas ka hadlay waxa uu ku dheeraday doorka ay xukuumadu ka taagan tahay dhamaystirka bridge-kaasi aanu indhaynayno sida shaqadu u socoto maadaama cabashada burco xagga bridge-da ay badnayd حكومتان اینا نوشاسی دنکه یک سال ماته و سعی سعیان مانته این دین دینی نی و الحمدلله این سعیتو انجینر کن ورکو سد ور بیند کو بیهی علت دکه انت عذر که که انت بریش کوین وح نقضو و شیعه و عیر حیدا کی که وریه علنجری عید و علنجری هیسا حکومته ایام دبی مرکه دی عذر که لحاظ داوود و ندوی کویت و لدوینی یا ولت های محمد متان جبلح صحن تی وی برعوه